hay'ad lagu magacaabo Orphan oo ka shaqeysa daryeelka caruurta agoonta ah ayaa lacag u qaybisay in ka badan 130 caruur agoon ah oo ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaha Maxamuud Cabdidiir Shaaya warbixinta warkan inoo haya. Munaasabadan oo hay'adda Orphan Care lacag ay ku ciidan ku gudoonsiinaysay ilaa 135 caruur oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta caruurtaasi culimaawdiin iyo marti sharaf kale. Fadhi Sheekh Cabdi oo ka mid ah caruurta deeqdaasi la siiyay ayaa waxay sheegtay inay ku soo aaday waqtiga soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Fadriga oo ay kaalmo u baahnaayeen. Umar Farax oo ka socday Orphan Care ayaa sheegay in caawinta dadka tabarta yar oo ay agoonta ugu horeyso ay ka mid tahay waxyaabaha loo aasaasay hay'addan. Cabdulqaadir Cali Siyaad iyo Sheekh Tahliil Maxamuud Ibraahim oo ka mid ahaa waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi ayaa iyaguna sheegay in caawinta dadka jilicsan ay tahay arrin Islaamku ahmiyad weyn siiyey. Waxaan aad iyo aad ku dhiirranayaa walaalaha ka shaqeeya hawshan inaysan sahlan, yaraanteeda ay safiirin, dadka ay wax weydiinayaan, weydiintu waa dhib badan tahay inay u dulqaataan, ajirna waa ka helayaan aakhiro adduunkana. Wax lagu farxo waxaa ka mid ah ugu fiican markay arkaan Mahad Cali Xasan iyo Cismaan Faarax, Adeer Tahliil, ragga ka wada shaqeeyay dhammaan, wiil yar, gabar yar oo maalinkii hore yareed oo inta weynaatay wax baratay wax qabsanaysa. Waxaad ogsoon tihiin sadaqada weliba agoonta wax la siiyo aad iyo aad bay u khayr badan tahay. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka Muqdisho.